mudanayaal iyo marwooyin marti sharaf dibadda inooga timid iyo dhammaan mudareyso maalaanka fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteenoo ah aynu daah furayno laba mashruuc oo aad u qiimo badan oo aad u waaweyn oo ah mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa iyo mashruuca qashinka qoyan ama bullaacadaha oo biyaha aynu sida wanaagsaneyn aan dariiqda ugu daadino in loo sameeyo meel lagu hagaajiyo laguna maamulo labada mashruuc oo midna ay dowladda hoose ay runtii garowdeen ka tahay ta biyahana u garowdeen ka yahay wasaaradda biyaha iyo maarayaha wakaaladda biyaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ilaahay baan ku mahadleh. Marka labaad waxaan mahadda labaad siinaynaa dowladda Jarmalka oo noogu deeqday hantida intaa leeg oo labadan mashruuceen maanta aan daah furayno ku ekeyn mashaariic kaloo badan oo ka socota dalka wada oo marka la isu geeyo lacaga 40 milyan oo yuuro ka badan ay nagu maalgeliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka oo maanta waftigan hogaaminaya Gunter oo ka socda ama ka wakiila chancellorka ama ra-iisul wasaaraha Jarmalka, gabadh runtii aada u qaali ah, gabadh adag oo dalkeedii dadkeeda dhistay. Waxaan leenahay salaantii baan ka gudoonay annana waxaan daa gaarsiin doontaa salaanta salaan kale salaan lamida in daa gaarsiiso insha allah. Intaa minkan ka gudbo hadal badan odhan maayo, intii badnayd wixii tala iyo tusaale weynu isnidhi ujeedadahan isku dhimidnay inaan waxaa laynoo keena ilaashanno iyo inaan garab joogsanno sidii mashruucaas u ful lahaa. Biyaha dhibta nagu hayaan waynu wada garanaynaa, muddo dheerna way nagu soo jiitameen. Runtii dadaal badan baynu gelinay xukuumad ahaan, hadday xukuumaddii hore kulmeed tahay, hadday tarmaan joogto tahay, waqti dheer bay soo qaatay. Waxaase keenay culayska meesha yaalla. Runtii waxaase ku dhowna haddeed inay gabagabo kusoo dhawaato. Haddaynaan mashruuca maanta bilaabmaya ee magaalada gudaheeda aynaan isberber joogsan oonan maaragtay gasmaashka la sameyna, biyihii oo duubani markay baryaal ka yimaadaan inna biyo heli maayo. Ninkii garanaya maaragtay distribution qiima u leeyahay, biyihii oo duubani markay baryihii halkaa yimaadaan, haddaynan hirgelin nidaamka fidinta magaalada gudaheedu inna biyo heli maayo. Inuu nin walba biyo helo waan u baahanahay, waa weeyaan saas sheeg aad ogtihiin. Waa inaynu kala shaqaynaa sidii uu qof walba hadhow biyahaas ugu dhowaan lahaayeen uu bari toolo u heli lahaa biyaha jaban. Qofku wuxuu biyo jaban helaa markuu taabku aqalkii soo gaadho. Intaan aqalkaaga biyo la gelin, mar kasta biyaha ku aad heshaa waa qaali, ama dameer baa kuu keeni ama booyad baa kuu keeni, waa biyo transport. Sidii biyihii aad u heli lahayn nin walba oo cid kasta muwaadina oo Hargeysa degan biyaha ay inta badan 900 heli lahayn. Waxa weeyaan in mashruuca maanta bilaabmaya la isbarbartaago. Waxaa kaloo noo yaalla in maalgelinta intaa leeg siday u jiritaan iyo wax waaro noqon lahayna waynu ka tashanay noqon saamaday haddaynu hayaan xukuumadda Ra-iisul Wasaaraha, xukuumadda Soomaaliya dadka raagiisa inay nidaamkaas nidaam sustainable is wada siduu ku noqon lahaa iyadoo qudhidoo midno taal. Haddii aan tiin maanta la geliyo oo hantidaasi sanado gudahood dal ku baabaado oo maartay daryeelkeeda aynu u diyaargaroobayno, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu dhisay. Marka waxaan lahay dhammaanteen aan u diyaargarowno, gacmahana isku qabsano inaan mashruucaasi aynu soo dhoweyno, la shaqayno, oonu qofna ka fikirin 2 mitir iyo 3 mitir iyo 4 mitir gidaar yaroo maaragtay aqris hor dhigay oo baritoolo duumi la yidhaahdo yuunina maaragtay waa inuu ka fadaliyaraa biyaha u helaya baritoolo noloshiisa. Maanta waan ognahay biyalaanta ka nagu hayso qiimaha nagu fadhido inta aynu cuntada iyo nolosheena ugu badan siisano iyo biyihii. Maanta waxaa laga yaabaa in biilku biyo ka bato, waana saa la sheegayo, saa wasiirka biyuhu sheegay. Anoo maanta in hor jooga madaxweyne ku xigeena iyo biyihii aan berigii hore heli jiray kokii dhismuhu sii farabatay maalinba markay sanadkiiba markay intaasoo guri ku bateen ay soo biiraanba aqal waxay kasoo go-ayeen biyaha ka shisha barkada ka dheer. Anoo hadda hal sanaad booyad aasada, intii hal sana ka horreysay booyad ma dhaasanin. Maxaa keenay taasi? Biyo waa intuunde waxba isma dhiminay
ومرانا كراني كما حافظي شعب برتين دكان مدحنا كحجران بلاقة يا لعين اللي حيوت كده يرتلو اللي حي مرانا كرو لكن سواء حاجة صغيرة هذين بسمه يصيب بدن يصنع ضربة يا كيرين بي سوق هذا وقدمته حكوا صوريان أنت بركد أجار كذا بسمها يكو صوريان مركا ويرش ودي أجرونا هوش عصير وحرمهم فيه تايوا وحوي في دنتا يا يعني كيان سائل مرتي بيها إنه أي نجار إن شاء الله هذه دول ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.